urur siyaasadeedka horseed oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa taageerayaasha gobolka Togdheer ku leeyahay waxay muujiyeen xuduudda taageero ay ku leeyihiin gobolka Togdheer waxaana kala qayb galay xogayaha gaadiidka iyo howlaha guud ee urur siyaasadeedka horseed Jamaal Cabdi Aadan xogayaha howlaha guud ee gaadiidka ayaa cod dheer ku sheegay in codka taageerayaasha urur siyaasadeedka horseed uu yahay kan jaangoynaya madaxweynaha Somaliland ee la dooran doono maanta waxaanu muujinay inaynu nahay taageerayaasha ugu baaxadda badan leh gobolkan Togdheer waxa maanta aynu muujinay inaynu nahay taageerayaasha ugu baaxadda weyn leh gobolkan Togdheer horseed waxa hogaaminaya mujaahidiintii waddanka soo xareysay horseed waxa hogaaminaya Cabdilaahi Xuseen Darawal oo aan looga baqaynin dalkan inuu horumar gaarsiiyo insha Allah taala waxaan doonaynaa inaan ka dhigno madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxaanu ka dhigaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland soo sidaamaha gaariya dardaarmo dabadeed wuxuu yiri midho dare haddaan bari duuduub ku liqi jiray doorkan waxaan xubsanayaa dirxiin uu koos jiro anna waxaan ku sii daray kursigaygan daahane nimaan duulka soo gelin degta quriga soo sulun inuu dabada saaro waa midaan dhacayn codka horseed waxaanu ku bedelanaynaa codka madaxweynaha waxaana doorashada madaxweynaha jaangoonaya si taageerayaasha ururka horseed wasalaam Cabdirasaaq Koronto Media magaalada Burco